nin bay qiso ka qabsatay la yiraahdo Xuseeno Faarax. Xuseeno Faarax wuxuu ahaa nin abwaana oo ka tirsan ragga abwaaniinta ugu waaweyn ee Soomaaliya ee caanka ku ahaa in uu sameeyo heeso aad iyo aad iyo aad u culus. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaanba. Maanta waxaan marti u ahay Ayaanle Xuseen Cabdi oo ka mid ah journalistyaasha ugu waaweyn ee Soomaaliya. Aad baanan ugu faraxsanahay inaan kasoo baxo maanta channelka Ha Noolaato, oo ay dad badani ay aad iyo aad ixtiraam ugu hayaan, hadday noqoto inuu facts iyo ka sheekeeyo taariikh iyo wax walba. Marka maanta waxaynu gelaynaa arrin ku saabsan fanka Soomaaliya, oo aad moodo in yani taariikh ahaan fankii cusbaa iyo inaanay isla haysan in fankii hore ee jiri jiray, hadday noqoto xagga gabayada, hadday noqoto xagga heesaha, oo hadda keliya sheekadu ay ku soo ururtay gabayada keliya. Laakiin maanta waxaanu gelaynaa bal inaynu ka sheekeyno taariikh yar oo iyada markaasiba ku saabsan qiso cajiib ah oo hees ka mid ah heesaha Soomaaliga. Marka aad heeska dhegaysato, uu xambaarsan yahay arrin aad is oran karo qof, yani qof kasta oo Soomaali ah xisin kartaa, yani in uu ku dhiirado goolka uu rabo ama yoolka uu rabo inuu dhaliyo in ay una gaaro. Haddaba heeskaas aan soo qaadano, magaciisa waxaa la yiraahdaa, dad badan baa yaqaana, magaciisa waxaa la yiraahdaa Wabiyo Isu Ooman. Yani Wabiyo Isu Ooman, yani Ilaahay subxaana qaadirka ahaa in abuuray yani markaad nature-ka waxa la yiraahdo ama bii'adda ama deegaanka marka aad fiiriso, buuraha, dhagaxyada, dhirta, biyaha, waxaasoo dhan waa wax adduunka aanu ugu nimid weeye. Waa khaniimo uu Ilaahay noo abuuray weeye inaynu nolosheenna aan ku raaxaysano, nolosheenna aan ku waliba sharaxno, yani aan bees uga dhigno wadarkaysa libaaxa sida loo qaato magaciisa, wadarkaysa yani dhagaxa adkaantiisa sida loo qaato, maaragtay buuraha quruxdooda sida looga sheekeeyo iyo waxaan. Haddaba Wabiyo Isu Ooman waxa weeye taariikhda Wabiga Nile-ka. Marka aad dib u eegto, Wabiga Nile-ka waxa uu kasoo bilowdaa Lake Victoria iyo buuraha Gondor iyo dhulka buuraleyda ee Ethiopia ayuu kasoo bilowdaa webiga muxuu ahaa cad. Webiga Bluegana wuxuu kasoo bilowdaa Blue Nile meesha la yiraahdo Lake Victoria. Marka ilaa 2,000 kilometer ayay isgarab socdaan labada webi ilaa ay kasoo gaaraan magaalada Khartoum dusheeda, oo ay labada webi intay isu yimaadaan ay mid noqdaan. Haddaba marka ay mid noqdaan bay ilaa intay Suudaan inta uu sii jiro webigaas ayuu wuxuu ku daraa badda la yiraahdo Mediterranean-ka ee muxuu ahaa u dhaxaysa Yurub iyo maxay ahayd qaaradda Afrika. Haddaba nin bay qiso ka qabsatay la yiraahdo Xuseeno Faarax. Xuseeno Faarax wuxuu ahaa nin abwaana oo ka tirsan ragga abwaaniinta ugu waaweyn ee Soomaaliya ee caanka ku ahaa in uu sameeyo heeso aad iyo aad iyo aad u culus oo loaded u ah, oo yani aan hadda yani tiradooda hadda bilaabaan halkan lagu soo koobi karin. Laakiin kan ay anigu ishayda qabatay oo aan caawidin soo diinaya waxay tahay heeska Wabiyo Isu Ooman. Marka waxaa la yidhi Xuseeno Faarax gabadh buu jeclaa waa la yidhi, gabadhaasina Muqdishoay joogtay. Gabadhaasi marka xuduna inuu guursado, inuu nolol la qaato, yani qof waxay ahayd yani aad iyo aad iyo aad yani u adag in yani uu isaga yani markaas maadaama nin fanaaniin ku dhex jira ahaa, waxa la yidhaahdaa taabuu wax la yiraahdaa jira oo qofka fanaanka ah yani Soomaalida qaar baa ka dida. Marka gabadhaas waxay ku jirtay dadkii ka didi jiray fanaaniinta. Marka isna wuxuu la rabay, wuxuu ka rabay mustaqbal iyo inuu gabadha guursado u wada Ilaahay ka siiyo. Marka waxay dhacday isagoo gabadhii sidii uu jacaylkiisa iyo muxuu ahaa ididiiladiisii mustaqbalka, isagoo aan weli dhammaystirin ayay hoboladooda bari waxay soo aadeen Suudaan. Waxay horrantii sanadkii 1970-yadii meelahaas, 1973-dii, 1972-dii, 1974-dii meelahaas ay ahayd. Muxuu ahaa nasiib wanaag, waxaa
hobladii waa beri bas inta lagu qaaday ayaa rixlo ahaan amaba muxuu ahaa booqasho ahaan waxaa loo geeyay inay maalin joog iyo meelo joogjoog ku soo sameeyaan meesha ay labada webi naylka cad iyo naylka buluga isaga ku kulmaan. Haddaba dadka abwaaniinta ah, dadka kale maxay kaga duwan yihiin? Waxay kaga duwan yihiin waxa weeye waxay u durusaan mustaqbalka. Waxa weeye waayo maanta nin abwaan ah gabay uu tiriyey muxuu ahaa gabay uu tiriyey laga yaabo 100 sano ka hor ayaa maanta marka la tiriyo waxay khuseynaysaa qof bini aadan ah oo aan waqtiga aanan jirin. Sidaasay marka mustaqbalka ula socdaan iyo in ay ka qaataan naturkii aan ka sheekeynayay muxuu ahaa bi'addii aan ka sheekeynayay in ay ku dabaqaan nolosha bini aadamka. Marka taasa waxay keentay in uu dib u eego Xuseen oo Faarax inta ay isu soo jareen labada webi oo inta isgarab ordayeen si ay yacni jacaylka ay isu qabaan dhirta ay soo jiireen, ciidda ay soo jiireen, buuraha ay soo jiireen, banaanka ay soo jiireen, ilaa markii dambe ay isu yimaadeen oo ay noqdeen mid qura. Arrintaas marka waxay siisay geesinimo, arrintaas waxay siisay shidaal, arrintaas waxay siisay Xuseen oo Faarax in uusan marna asaga iyo gabadha inay noqdeen labada webi asna meel walba inuu u jiiro oo gabadha sidoo ku helo. Webiye isu ooman inay wacatameeno waaye badan istooneen, in loo kala warramo wooye wacdi laysu qaadiyo waana lagala quusto, goortay iswaayeen isu waalan gaareen weligiin ma maqasheen, wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkii weydiiya culimada. Yacni heeskaasi yacni waa marka uu ka sheekeynayo waxa weeye yacni waa mar uu yacni heeska la qaadayo waa mar uu guuleystay oo intuu ku noqday Soomaaliya oo ku guuleystay yacni gabadhii uu webiga ku mataalay inuu guursado oo markaa noqdo yacni yoolkii lahaa uu ka gaaro. Yacni waxa siiyey isaga motivationkaas, waxa siiyey in uu ku dhiirado in uu gabadha yacni yacni ay la qaadato go'aanka isaga uu qaatay oo ah inay yeeshaan mustaqbal iyo nolol wanaagsan, waxay ahayd waa wax uu ka qaatay naturka. Marka subax walba markaa soo kacdo oo aad neefsato, subax walba marka aad soo kacdo oo aad yacni aragto maalin kuu dhalatay, yacni Ilaahayga subxaana qaadirkaana abuurtay, insha allah dhaha bilaash nooma oran, waxa weeye berri inay imanayso oo muxuu ahaa adduunkan waxa weeye Ilaahayga subxaana qaadirka ayaa og. Waxaanu ka baranaynaa in aynu dareenkeenna yacni qof baa laga yaabaa inuu ku biskoodo, qof baa laga yaabaa arrin uu ka tegayey oo muxuu ahaa uu lahaa yacni arrintaas yacni ma suurageliso in uu yacni yacni maanta in yacni Soomaaliya for example inay noqoto dal sidiisii kusoo noqda waa arrin aynu ka baran karno. Waa arrin qof kasta oo dareen leh inuu dareenkiisa iyo meesha uu rabo inuu gaaro arrinuu ku gaari karo weeye. Heeskaas waxaa la yidhaahdaa Webiye Isu Ooman. Webiye Isu Ooman wuxuu ku jiraa YouTube-ka, qof walba u dhageyso isaga oo muxuu ahaa gabadh ay qaadayso waa dambe iyo iyadoo ay Allah u naxariisto abwaanadii codka macaaneed ee la oran jiray magool ay qaadayso oo ay leedahay Webiye Isu Ooman inay wacatameeno waya badan istooneen in loo kala warramayo wacdi laysu qaadiyo wana lagala quuste goortay iswaayeen iswaalan gaadheen weligiin ma maqasheen wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunke weydiiya culimada. Thank you.
si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baaxa noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad xukumato ama sabskriber ka noqoto barta YouTube-ka adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha ha noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.